السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن داود يالكسور وهذا برامج كبندق STN قيب تيسا رداب وتضبات كانوا مرتي أمعاو مرتين وقوي هاي الشيخ محمد عبد القادر وكميدة دعاة دي حريها قحوتي رداب قال هان حرادة إيفو الشيخ محمد وحو سي متدوع نما مدكة بدن لبي طبن سنة أوسو أو أديقة هاي أما وحو قبن هيدات كمساكين داكو حانوسان كو عن قدوها حريها وحلوغة قبن كرين dibaatada oo isagu baraha bulshada iyo masaajidda iyo xerada dadku dhaqan ba la u dhax qaadahay ugu baaqahay in dadkaasi la caawiyo iyadoona maantadan hadda xilligan hadda wada hadlayna aan joogno mid kamid guriyaha todobaadkii hore dadka dhibaateysan la soo bandhigay oo isagu laftiisa u soo arkay haddana la soo caawiyay bal sheekhan war ka wareysanayna hawlahan sidoo ku soo bilaabay waxa ku dhaliyay iyo qaababku u mara markuu sameynayo sheekh ku soo dhawow barnaamijka bal maxaa goorba soo bilaabay hoshaan bismillaah alxamdulillaah salaatu wassalaamu ala rasuulillaah baad dumarudu waa maadsan tahay khair ilaah ku siiyo runtii arrinta waxaan ku soo jirnay muddo 12 sanadooda waa xilli aad u dheer ayaan soo wadnay maraxil kala gidisana way soo martay haddaan ka bilaabo waxa igu dhaliyay markaan bulshada Soomaaliyeed ka dhalanay dhex joognay waxaa ii muuqatay dhibaato badan oo aad moodid inayna bulshadu dareen ka qabin waxaan aragnay dad badan oo dhimanaya baahi u dhimanaya dad xanuun u dhimanaya oo cidna waxba u qaban karin in wax laga qabtaan ay saxaran tahay wax dad oo markaa ku mashquulsan iyo waxay adana aysan jirin hawsha markaan aragnay yaan wariyasha Soomaaliyeed qaar ka mid aha khair Allah siiyo anoo dareenkaas iyo hawsha ku jira iyo asagana dhinaciisa kaga jira maal maalma ka midan hawshii iyo asag waliba ila yimid hawsha way gala sheekaystay hawshii waxaan isla qaadanay inuu dhibkaasi xaqiiqo yahay taagan yahay uu jiro hawsha ayada ahayd waxaan go'aansanay inaan hawsha u istaagno inta tabartanada ah waan gartay marka aan u dhaqaaqno waxaad markaa u koor gashay xaalad dadka markaasi taagneyd oo ahayd in dadku is caawiyaan marka bulshadii marka ma fahansanayd xilligaas in ayaga is caawin karaan bulshadu maya bulshadu mayna fahansanayn inay xilliga ayagu is caawin karaan bal waxay bulshadu sugayeen cid dibadda u caawisa iyo hay'adaha iyo dareen amayna qabin inay is caawin karaan ayagu waxay isu qaban karaan hawshan inay ayaga dhexdooda wax laga qaban karo mayna aaminsanayn haddaan tusaale kusoo qaato dad aan kala sheekaystay oo nidinyo hawsha haddaan qaban ka waran aad bay iqariibsadeen way kula yaabeen waxay dhaheen suurtagal ma aha waa shaqada waxay dhahay hay'adahaas kale waliba aad laba qol aaminsanaayeen carabtii hay'ada waxaan filayaa xilliyadii hay'adaha carabta imaan jireen 2011-kii marka runtii aad bay arrintaasi ugu adkayd bulshada laakiin walilaahi alxamdu sideedaba dadka lagama waayo cid fikirta raggaan kuu sheegay oo saxafiyiinta ka mid ah oo warbaahinta Soomaaliyeed ka mid ah oo ayaguna dareenkan aan qabay ku la mid ah ama ka xil dheer qabay ayaa jiray waan iskaashanay hawshii waan isu keennay waxaan isla go'aansanay oonu annaga iska dhaadhicinay in ay bulshadan haddii aan hawshan u qulno inaan wax badan qaban karo waan gartay marka dadkan dhibaataysan ee maalin kasta aad naadiso ama caawisaan soo bandhigtaan sideed ku ogaataa marka baarudu hawlo badan ba horta jiray dadkii bilowgii hore xaafadaha anaga aadi jiray waxaan arki jiray ruux waayeel oo 150 jira oo qaawan hadda shayna qabin oo gaajo diliso oo kaaga daran cawlis bana ka taalo dariskiina ay dhar qabaan xaafadaha markaan aragno oo dadka noocaasa ama dad baahi u dhimanaya aan aragno ama ruux xanuunsan oo wax ka qabta waxaan xustaa isbitaalkan dad uu soo tuuray oo intaan aragnay anagu xaafadaha ku aragnay markii hawshii aan u qumnay ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyay bogsaday oo fay ah
dadjirku googaay ma kamid laakiin markii dambe hawshi la arkay wax qabadka oo barnaamijki inaa wax qaban karo oo dadka arkeen ay dadka arkeen mirihi la arkay oo mirihi la arkay dadku ayaa ku soo sheegi haa meeshaad kugu imaan meeshaad kugu imaan maalinki waxa laga yaabaa in lagu keeno 20 kiis oo kala daran oo kala daran waa gartay 20 maalin wax lagu keenin mid jiraadiyad maalin walba dadkii waxay arkeen dad caafi hada waxaan nin waxa jiray jirku googay oo reerood si ilaadan ay weeyeen oo laga samray oo la qurumaysanayo ninkii hawshi baa wax ka qabanay wuxuu noqday 20 jir maasha Allah ha aadiyad waa caafimaad waa caafimaad ilaahay waa caafimaad laakiin dadaal dhaqtar baa la geeyay kharash badan baa uu helay hawshi waa lagu guuleystay waxaan xusuustaa gabadh aan seexanayn inoo madaxa bura ayuu markaa ma ino ogeyn bura kaga taalay gabadhii waa la qalay faybay noqotay inkastoo indhaheeda dhinteen laakiin waa gabadh reerkeeda dhaqanayso maanta meel laga hayn indhahaanta xanuunka bogsootay kow iyo laba ma aha marka hadda waxa leedahay hadda dadku ayagana soo raadsanaya marka dadka intaa dhan ay tusaale ahaan aad sheegtay celcelis ahaan ugu yaraan maalinki 20 kiis ama 20 wicitaan oo ay kusoo gaaro qof qof kale ka daray lagu leeyahay hal caawiyo sidoo kale horumarisan waxaan eegnaa dadkaas laba ruux baan muhiimadda ku bixinaa ruux baahida u dhimanaya iyo ruux caafimaadkiisu u baahan emergency-ga degdeg ah labadaasaan aan horta juhdi ku bixinaa xagga baahida markay timaado ruuxi ilmo yar yar haysto gaajo u dhimanaysa islaantan oo kale ama waayeel aan adkeysan karin iyo dad kale markay soo garab dhacaan kuwaasi liitan horumarinaa maxay u kala dareemaa si u kala dareen baan eegina xaaladooda iyo dhibaatooda markii laga soo jawaabo la soo caawiyo isbeddesho nolosha qof shalay dhibaateysna soo bandhigtay ama aad muslimiinta ugu baaqday laga soo jawaabo waxa dareentaa iyo waxaan dareenkayga lama xisaabi karo waa farxad farxadta ma ugu dhaafa waa garan sababtu tahay ruux aan shalay la murugaysna oo aad la walbahaarsanayd bulshadii maanta markay kaaga soo jawaabto oo ruuxii la caawiyo waxa weeyaan marmar baa waxaan ka baqay inaan ilaahdo soo inaan hadaan baad lahayn aan duulaba farxad darteed maxay leey ruuxii waxaad arkaysaa baahidiisii intii la qabtay oo mirqaansan oo noloshiisii isbedeshay oo aad baan u farxayaa waan kartay taas waa dadkii farxaddii iyo dadkii la caawiyay bulshada qaar kale waxaa jira fikrad kale ka aaminsan mashruucan ma jiraan dad idinku dhaliila ama kugu dhaliila oo dhahood ama uu ku shaqeystaa ama si kale wax loo wadaa ma jiraan bulshada horta sideedaba haddaa dooni in lagu caayo wanaag baa la qabtaa wanaag baa la isku caaya baarudu haddaad meesha dhaqaadka ku cuntidood sigaarka ku cabtidood ku xaartid cidna ku caaymayso laakiin haddaad wanaag qabatid haa way jiraan boqolaalan baa waxay aaminsan yihiin inaan meeshan ilaahay darteen ahayn hawlo kale oo qorsho kale ku jiro oo dana kale laga wato dad wax mataro oo dhan shaqadiisa waxaas ninku hadduuna waxba tarin ragu waxaa la yidhi waa rifay rifa kalkaal nin ragan kalkaal udu xujo qunduriyaana way kan nin ragan kalkaal waa yaryahay rifay rifa kalkaal iyo qunduri udu xujo ana way kama horta taagan soomaali garan waxaan xusuustaa baarudow rag aniga igu aflagaadeeyay hawsha ayada in ay reerka ehelkoodii dhibintu ku dhacay oo la yimid gomada ay qabsanayna raali lahow in aad orkaali oo markii dambe intuu ruuxi uu noo keenay la caawiyay oo lacag waliba aad u badan helay hadda aan xaggiisana laga marin oo oranhaya maasha allah hawshay hayaan wax qaban karaba ma jiraba ma jiraan kuwa markaad ka cudur daarataan ama dhahdaan kanshaha damahayn ama waa lagaa darin yaya laftooda qaab kale u fahmo dhaho dee dadka qaar bay buu sheekhu qaar badan baa waxay odhanayaan dabarid oodbood gar 20 ruux isku celcelin bishii 300 ruux inaad aragta laga yaaba ay ku yimaadaan markaad 310 ruux aad ka qabatid waxay odhan reerkooda bis u shaqeeyaaba cid aan reerkooda ahayn uu ka nixi ma jiraba soomaali garan reerka lafdigiisa aad reegaad ka lalta qoonayaan dadka sheegay u fiican yahay caqabada oo ilaa hawsha inta ku soo jirtay ama wax kugu darnay caqabadaheed la kulanto maxaa ka mid ah ni horta hawshani way iska caqaba badan tahay
عقبوين أنت أنا هذا كوجري إلى سبحانه وتعالى هرتا عقبوين ووين ومكين هذا عقبة كدقنو وحويان ذاتك قاربة كود أجيء لا بس أود بينك كود أجيان قارو حيكون إلا وإلا ذاتك أنا كا إهل كيجة وعقبو نبى مالي ولا دجالي هذا أنا كا روحنا كوكين هذا عقبا دب دم الروح ما عوين كرت أدم الله يابي أد يا الله يابي كلية توي قبتي وحنا كل بالواجهة سبب يلي ناي هرت بالسيدة رنتي أدم الله يابي أن وحكرون أد الله يابي وربتوين ك أن أدرن أي تحي روح ذلك قار ما بدنا ذلك قار بعد مركي أد وحقبته أو عاوس أو أدرجو وليبا بابور ننقطي إندان سلامي يزولا ديجر دلوائي نيكي وما نيكي وما بابور بكيب زيلاتي سوى بابور كي كجرة يا سلام عليكم المسال ديجر دلوائي وقرام لس ديجر ردو غالا ياوي آدان ردو غالا ياوي يا ما حكالة آد إيشاك إنتا نوريسي بلا محكمة إن تدك سوماليدو أي مركة قاركة قجلان أما كعشوذان باهيدا قفكو اهل كايهين الا صوب بندقو مركو راي ريال كويين لكن مركي اركان قفكي ايغو وخبت ترينن حدنا باهيديسي او لبندغي اي اي ماركتي غونتي ديشي سلا سو ديغان او دهن انا ريقن صحو ماركتي نلا يقانو او ميا حدا قفكا انغي ماركتي للي وخ ما هيس تاس ما دحدا نيو وي دحدا وي ادو دحدا روح با لو ايمان سكرات اهل ملي كاجا ديليس روحي مركي انتي بلشادة لو باندقو او براها بلشادة او تاقو او لسو عاويو داد بان سوى بودوان انو ريب رسينا وين بدا عذيب وين او دعذي وين او دعذي وين او دعذي ان اللوحة انجبه اللي يدوي وابل يندي لي يابا عادي يقفك اغدك على قسال اوكي عارين تكلم مهمكو حاوي مر بضانا وان اسلا تاقنا مال وان اسلا سعوني ان قفك مركي لو تاق هايو لباتي سيئة اي سان عدنا اللي تشوغن كلي يقوي هاي وحتى غير انجرين مركو وحيالانها قفكي gurigiisi hawshiisi ay dadka soo buuxsamayna badkii ama baradii oo buuxsan oo dadka dhan ay garab taageen oo maanaysan waxaan baarudu arintaas si badan u dhacday qisaha hadda maal dhawayta dhacday ya jirtay islaan aan arru haysata oo ninkeedana markaas waxaaga maskaxiyan la yeejiray yaan bandhignay lacag badan bay heshay lacag badan markay heshay oo guriga loo dhisay kharash badan way dhirgtay sagaal oday bay soo raaday markii lacagti laalay lacagti markii laalay maalka horena dad baa la raa ha waa farxisadaan bay farxisadaan sagaal oday bay soo raaday gar u socdoba oo lacagti la qabsadaar aga sagaal oday ha hadawu ma sagaal oday oo garta u socdo oo adon waa maxay oo geelooda in la dhacay aad malayn xisaabdaba socdo oo islaanti rabeen lacagti ka qatan ha islaanti in la had waxaan yar islaantana lacagti iska leh ninkaas haw dhibato meel baa loo dhigay ah biilkeeda ka qaadato baabuur bay ka gadatay baabuurkan haw shaqeeyo idig maxaad kartaan ma ilaa ilaa lacagtaana loo dhibo ma ku xiyaaga dhacay kan aad bay u dhacdaa oo dambeyntii dadka muslimiinta ah ee hawsha ka qayb qaata ee idin ka soo jawaaba iyo kuwa fikrada kale ka aaminsan ba maxaad u baaqayaan aan waxaan ugu baaqayaa horta kuwa fikrada kale aaminsan waxaan leeyahay walaalayaalow ilaahay idin daaweeyo aamiin hanunka allah idin ka saaro hanunka allah idin ka saaro waxaan dhacday oo magaaladeena jooga intaas oo qoys oo baahi u dhamaaneysay oo maanta taajirin ah masha Allah ayaa jooga noloshoodu isbedeshay ilaa intaan hadda ka warqabo shan baabuur oo magaaladeena joogta oo hawsha laga gadi bay joogta masha Allah aan waxaan idinka allah caafiyo ku bulshadan hawsha ka jawaabta iyo bulshadaas waxaan horta ilaada garan maayo ilaahay laakiin waxaan uga baryaa jannatul firdaws inuu ka waraabiyo ma sha Allah bulshadaasi wax horta Soomaalidu dambeerka ay ka nooshahay ee hadda Soomaalidu ku hadhay waa iscaawinta iyo hawsha baarudu sad ogtahay dumarku waa u badnaadeen waxaan leeyahay ilaahay subhanahu wa ta'ala qabriga waasiciyo waxay jecel yihiin ilaahay haasiyo aakharna jannatul firdaws Allah ka waraabiyo adduunka mashaakilka Allah gar mariyo fidina wal akhirah Allah ku barakee ayaan leh aamiin baa leenahay aad iyo aad buu mahadsan shaah maxamed abdulqadir oo kamida ducada ama culimoodiinka xariiqa qaxootiga dhadhaab isla markaana mutadawac inta badan u dooda dadka dhibaateysan ee kuwa qaba xanuunada kala duwan waayeelka caruurta agoonta iyo dadka tabarta daran isla markaana
كسوكو إنه براها بلشاد لو وصوا بندقوا قارك من الصحفيين تسلا شقيان سيدو كولاتو مساجد إيو مقالة دو الإحقاضة أو إنتا بدا وقت يسعوقو مي إنو ضدكا سعاوي آدي أدبو ماسي هاي برامشكا بندقا قيبتي سا لداب وحيد الله سعوسينا نغو محمد بارود حسينة حدنا أندي بينكو عليا برامشكا قيبه سكالة إيو حفيس كينا نيروبي.